kulan wanaagsan ku soo roobada barnaamijka dhinaca dunida ee ku soo gudbinno warbixinada caalamka ee degel kasta aan tahsuusiyo qaar ka mid ah xogaha dibadda caalamka kooda ku muhiimsan ee daawad dootaan wararka ugu dambeeyay doorashada dalka Turkiga maalin ka hor oo ku dagaalamayaan dalka Mareykanka iyo dalka Ruushka iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si liyaab leh u difaacay madaxweynaha Ruushka Putin ee deynta uga timi xubnaha mucaaradka isagoo xaqiijiyay markii ugu horeysay saaxiibtinimada ka badan midda Mareykanka uu la leeyahay dalka Ruushka dagaalka u dhexeeya kooxaha iscaabinta iyo Israa'iil oo sii socda maalinta shanaad iyo kooxaha iscaabinta oo markii ugu horeysay riday gantaalkii ugu horeeyay ee noociisa iyo ururka ugu awoodda badan ee ay taageerto Iran ee dalka Lubnaan ee Hezbollah oo ku dhawaaqay inay toos ugu biiri doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil haddii ay sii wadato duqeymaheeda ee ka dhanka kooxda Islaamiga Jihaad ee Falastiiniinta iyo macluumaad kale u diyaar garooba. Idaacadda ku hadasha afka ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay iyada soo xiganaysa ila wareedyo military in dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaamig markii ugu horeysay ay rideen gantaalka lidka diyaaradaha marka laga soo tago gantaalada ridada dheer. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyaday sii socdaan duqeymaha Israa'iil ee ku hayso mariga Gaza iyadoo tobanaan gantaalna ay kooxaha iscaabinta ku garaaceen meelo kala duwan oo Israa'iila. Idaacadda ku hadasha afka ciidamada Israa'iil ayaa intaa ku dartay in dufcadda cusub ee gantaalada ay yihiin nidaam hore loo arag kuwaasi oo lala beegsanayo meelaha fogfog. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegtay in dufcadda cusub ee gantaalada kooxaha iscaabinta si weyn ay ku beegsadeen magaalada Ashkelon ee Israa'iil, iyadoo digniinta laga maqlay Sadarood, Nireem, Nahal Oz, Ashkelon, Beyt El Shagma iyo sidoo kale deegaanka Netufeed. Waxaa kale oo warbaahinta ay sheegtay in nidaamyada difaaca Israa'iil ay isku dayayso inay ka hortagaan gantaalada laga soo ridayo mariga Gaza. Dhanka kale, ciidamada gumeysiga Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay weerar ku qaadeen laba xarumood oo soo saara gantaalada kooxaha xarakada ee Islaamiga Jihaad. Waxaa kale oo warbaahintu ay sheegtay inay maqleen qirxiyo xoogan oo isxigay oo ka dhacay waqooyiga bariga Gaza, iyadoo weerar cusub lala beegsaday goobo ku yaalla magaalada Baytul Xanuun, Jabaliya, iyo sidoo kale waqooyi bari ee Gaza iyo dulaadka Baytulhiya. Dhankiisa, madaxa xafiiska warbaahinta ee mareyga Gaza ayaa shaaca ka qaaday weerarada joogtada ee Israa'iil tan iyo waabarigii talaadada lasoo dhaafay oo horseeday in gebi ahaanba la burburiyo ilaa iyo 15 dhismo oo ku yaalla meelo kala duwan oo ay ku jiraan 51 guri oo ay duqaysay Israa'iil iyo 944 guri oo waxyeelo ay soo gaadhay. Taanta galbeed, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxay ku dhawaaqday dhimashada laba Falastiiniina iyo dhaawaca saddex kale intii lagu jiray duulaanka ciidamada Israa'iil oo ka dhacay bariga Nablus, sida sheegeen dad goobjoogayaal oo ku sugan xerada Balaata. Ciidamada gaarka ee Israa'iil ayaa gudaha u galay xeradani iyagoo watay gaadiid tiro badan oo dagaal, waxayna isku gadaameen guri ku yaalla bartamaha ee xerada, taasoo keentay inay isku dhacaan kooxaha Falastiiniinta. Bisha cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ciidamada gumeysiga ay hor istaageen shaqaalahooda in gudaha ay u galaan xeradani si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Dhinaca kale, gudada Alqudus ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaamig ayaa sheegay in kooxaha iscaabinta ee Falastiiniinta ee Gaza ay soo diyaariyeen muddo bilo ah iska horumaadyo Israa'iil. Bayaanka ay soo sareen gudooyinkan ay ku hanjabeen iyadoo ay sii socdaan dilalka qorshaysan iyo duqeymaha guryaha. Iscaabinta Falastiiniinta waxay dib u cusboonaysiin doonaan duqeymahooda magaalooyinka Israa'iil, iyadoo laga jawaabayo warrada sii socda ee Israa'iil ay ku hayso mariga Gaza kooxda awoodda badan ee fadhigooda iyo dalka Lubnaan oo ay taageerto Iiraan ee soo saaray digniid ku socota Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuda ayaa bilaabay ololihii ugu dambeeyay ee duqeymaha iyo dilalka qorshaysan mariga Gaza, isagoo isku dayaya in dhibaatadiisa gudaha uu ka leexiyo. Laakiin tabaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku guuldareystay inay helaan natiijada la rabay. Xasan Nasrallah, xoghayaha guud ee Xisbullah, ayaa sheegay hogaamiyaha Xisbullah Nasrallah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu taageerayo dhaqdhaqaaqa Falastiiniinta, isagoo ka hadlay munaasabad lagu xusayay sanad gurada toddobaad ee ka soo wareegtay saraakiil sare oo ka tirsan kooxaha Lubnaan ee Xisbullah oo Israa'iil ay dishay. Nasrallah ayaa uga tacsiyay dhaqdhaqaaqa iscaabinta Jihaad Islaamig ee Falastiiniinta taliyaashooda sare ee Israa'iil ay ku dishay duqeymaha ee fulisay maalmihii lasoo dhaafay. Xoghayaha guud ee Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in waxaa laga xumaado ay tahay in beesha caalamka ay ka aamusto Mareykankana uu gola ammaanka qarabada midoobay hor istaagay.
إن العباريو إسرائيل تلالك هواك يحرورت إي غزة تقالك غزة وهمد مهيمة سامينتي سكومان كوبنا مريك غزة برس قبل كورداني وحرير شوكتا إلا لدهي وقانك وحسك عابنتا كما وابنتونو إن قرقار آنسيونو وختكستا وانا واجب كينا أيو الحقيا قود إحسب الله حسن النصر الله إذا كانت ربحنا ذاك العالم كانت سبتدي إسبهي سيدا سياسادات توركيغا إيه سوين أغا سعودة قبلة ذاك الدوغن إيه دالغا شراركو دا ولوغو ديار قروب يدروشوي كبارلمانكا يتن مدحوينها ودعو دونتا بريتو أو حادا ساعدا يركار إنت آن لقلين حلقة آمسنان تدورشادا عاو فيدكي وانا ممنوعين تعايدها دورشادا مدحوينا توركي أردوغان إيه شاقي إنو سأقبالي دونين وار لغو قادو مدحونا روش كفالة دمير بوتين ساقو كسفيي إن روش كويهي ساحيب اتاقن متكوناكسن دالك مرايكاكا كان عسي أهان يو ديبلوماسيد هامبا مدحونا ترقيق يو مشارح إسبايسيك الددوينها راجب طيب أردوغان يكو باقي إسو صباح دورشو جمعيهي أوكاد عاي إستنبول سي سيبالارن لوغا قيب قاتو دورشادا هالك مشارحا يو قمياش معاردكا كمان ترشتا أوغلو وكا قيب قلي kulan ka dhacay magaalada Samsung isagoo xaqiijiyay balanqaadkiisa dhaqaalaha ee ku aadan taageerida beerleyda maamulka sare ee doorashada Turkiga iyo sidoo kale ku dhawaaqay in codadka la siiyay musharaxa ee tanaasulay Mahram Anas loo aqoonsan doono mid saxa wareega koobaad dhinaca kale boga Twitterka ayaa go'aansatay in xayiraad ay ku soo rogto waxyaabaha qaar Turkiga ka hor doorashada Mareykanka ayaa si weyn isha ugu haya doorashada dalka Turkiga yada aqalka aad ee Mareykanka ku amaanay wuxuu ku tilmaamay dhaqanada hay'adaha ee dimuqraadiga ee Turkiga isduwaa isgaarsiinta ee gulaamiga qaranka aqalka aad John Kirby ayaa sheegay aqalka aad wuxuu guud ahaan ka gaabsaday inuu ka hadlo doorashada ama musharax kasta sagoo ku noocnoocday in shacabka Turkiga ay go'aamin doonaan masiirkooda Erdogan iyo uga digay taageerayaashiisa inta lagu jiray isu soo baxa ka dhacay Istanbul jimcihii in murugo ay kala kulmi doonaan oo qiimo culus ay ku bixi doonto haddii xukunku uu qabto ninka isku hayaan kursiga ee cilmaaniga Haylobin waxaa laga yaabaa inaad lumiso fursad muhiim ah haddii laga guuleysto ayuu Erdogan madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo sidoo kale dhaleeceeyay eedeymaha hoggaamiyaha mucaaradka kamaan tirsay ogol ee la xidhiidha faragelinta Ruushka ee doorashada Turkiga isagoo xusay madaxweynaha Turkiga Erdogan in kamaan tirsay ogol oo bilaabay in markan Ruushka uu dhibaateeyo isagoo ku eedeeyay inuu hagayo doorashada madaxweynaha Turkiga Erdogan ee carabku adkeeyay inuusan aqbali karin wararka hoggaamiyaha mucaaradka ee uu ku weeraray Ruushka iyo madaxweynaha Vladimir Putin Erdogan ayaa yiri adiga kamaal tirsada ogno ayaa weeraray Putin laakiin cudurtaarka ma aqbali karo taasi sababtoo ah Turkigu wuxuu xiriir la leeyahay Ruushka oo aan ka yareyn heerka xiriirka aad la leedahay Mareykanka Erdogan wuxuu sharaxay in mugga ganacsiga ee dabada Turki uu la leeyahay Ruushka uu ka sarreeyo mugga ganacsiga ee Mareykanka wuxuu tilmaamay in kamaal tirsada ogol uu ku celiyay hadalkii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden kor inta uusan gaadhin kursiga aqalka cad kaas oo ahaa weyn Erdogan laga adkaadaa Erdogan ayaa intaa ku daray laakiin adiga kamaal tirsada ogol waxa tahay qof aan waxba taraynin mar wax laga weydiiyay dalacaynta madaxweynaha Turkiga loo jeediyo inuu saxafiiska ka tagi doonin haddii hoggaamiyaha mucaaradka uu ku guuleysto doorashada Erdogan wuxuu sheegay inuu arki doono natiijo kasta oo ka soo baxda sanduuqa codbixinta mid sharci ah qabiiltii la soo dhaafay hoggaamiyaha mucaaradka iyo Ruushka ku eedeeyay isku dayo uu doonayo inuu ku farageliyo doorashada wuxuu Twitterkiisa ku soo qoray Ruushku wuxuu ka dambeeyaa shirqoolo iyo waxyaabo been abuura iyo cajalado la soo bandhigay dalka Turkiga soo la hadlayay taageerayaashiisa oo lulaya calanka Turkiga Erdogan ayaa yiri in dowladaha reer galbeedka mucaaradka ay u adeegsadaan inay aragtidooda ay ku soo rogaan bulshada Turkiga isagoo farin u diray reer galbeedka oo ku sheegay reer galbeedow ummadeeda iyada ayaa go'aansata masiirkeeda shabakada Turkinow ayaa sheegtay in Erdogan uu daa ka qaaday talabada ugu horeysa ee uu qaadi doono haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada isagoo sheegay isla markiiba guusha kadib waxaan booqan doonaa dalalka aan saaxiibada nahay sida Azerbaijan, Qabros, Turkiga iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka waxaan ka shaqeyn doonaa sidii loo dardargelin lahaa
تبريسكا ee gobaad dhul gareerka uu sameeyay ay raaciyay Erdogan isagoo ku nuxnuxsaday in qasaraha dhul gareerka ee dhaqaalaha dalka uu kor dhaafay 100 bilyan